warqadan shaqo joojinta ee ka soo baxday ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu yiri markii uu arkay qodobada 97aad 99aad iyo 100aad ee dastuurka meelgaarka ah ee qeexaya awoodaha xukuumadda federaalka Soomaaliya markii uu arkay qodobka 10aad ee dastuurka ee ka hadlaya in awooda dawladda marnaba aan loo isticmaalin meel uga dhacan karaamada aadanaha markuu arkay qodobka 13aad ee dastuurka ee ka hadlaya xaqa nolosha markii uu arkay qodobka 127aad ee ka hadlaya in ciidamada dhexdhexaadka noqdaan arrimaha siyaasadda isla markaana garowsaday sida agaasimaha hay'adda nabadsuugidda ugu milmay arrimaha siyaasadda dalka gaar ahaana arrimaha doorashooyinka ee aadka xasaasiga u ah markii uu tixgeliyey go'aankii madaxweynaha jamhuuriyadda oo baarlamaankii 10aad hortiisa kula wareejiyey ra'iisul wasaaraha doorashada iyo amniga markii uu garwaaqsaday in warbixinta hay'adda ee ku saabsanaa kiiskii Ikraan Tahliil Faarax aan ahayn mid lagu qanacsan yahay markii uu arkay warqadda sumadeedu yahay xtc/hsnq/ld/ibr/4/21 ee uu soo saaray agaasimaha guud ee hay'adda NISA taas oo muujinaysa sida uu uga madaxadeegay in uu fuliyo amarkii ra'iisul wasaare Rooble ee 4-bisha-9aad sanadkan 2020 lagu faray inuu 24 saac gudaheed uu ka soo warbixiyo dhammaystirna ka keeno kiiska Ikraan Tahliil marka uu tixgeliyey duruufaha doorashada dalka uu ku jiro danta guud ee cadaaladda ilaalinta sumcadda hay'adda nabadsuugidda qaranka iyo ka hortagista khatarta amni ee ka dhalan karta. Kow, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu shaqo joojin ku sameeyey agaasimaha guud ee hay'adda nabadsuugidda qaranka Mudane Fahad Yaasin Haaji Daahir. Labo, wuxuu si kumeel gaar ah ugu magacaabay sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac agaasimaha guud ee hay'adda nabadsuugidda. Saddex, waxaa la farayaa dhammaan hay'adaha ay kala dhaxayso shaqada agaasimaha guud ee hay'adda nabadsuugidda iyo sirdoonka qaranka in ay gacan ku siiyaan hoggaanka meelgaarka ah xil gudashadiisa. Afar, agaasimaha shaqada laga joojiyey waxaa la farayaa inuu xilka ku wareejiyo agaasimaha ku meelgaarka ee hay'adda muddo 3 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa marka uu saxiixo ra'iisul wasaaraha warqadan. Shan, xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa la farayaa inuu baaris rasmi ah ku sameeyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax kadibna horgeeyo maxkamad sharci ah oo awood u leh. Lix, xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo ra'iisul wasaare Rooble waa uuna saxiixay ayaa lagu yiri warqadan ka timid dhinaca ra'iisul wasaaraha. Shaqo joojintan xalay xilliga dambe uu ra'iisul wasaare Rooble ku sameeyey Taliye Fahad Yaasiin ayaa isna waxaa ka jawaabay oo ka hor yimid madaxweyne Farmaajo. Warqad ka soo baxday madaxweyne Farmaajo ayaa lagu yiri madaxweynuhu waxa uu farayaa Mudane Fahad Yaasiin Haaji Daahir inuu sii wato hoggaaminta hay'adda sirdoonka iyo nabadsuugidda qaranka. Warqadan ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in marka uu arkay qodobada 87aad 99aad ee dastuurka ku meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qeexaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu yahay ilaaliyaha iyo horumarinta mabaadiida aasaasiga ee dastuurka uuna yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida marka uu arkay qodobada 97aad iyo 100aad ee dastuurka meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hagaya awoodaha laanta fulinta iyo xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadan xilka qaadista taliyaasha ciidamada qalabka sida taas oo ku eg tala soo jeedin iyo fulinta howlaha horumarinta siyaasadda dhaqanka iyo maamulka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda isagoo dareensan muhiimadda ay amniga dalka u leedahay hay'adda nabadsuugidda iyo kaalinta ay kaga jirto ka hortaga khataraha argagixisada ku hayaan Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka
oo ilaalinaya mas'uuliyadda ka saaran joojinta tilaabo kasta oo dhiirigelin u noqon karta kooxaha argagixisada wiiqaysana sumcadda iyo kaalinta shaqo ee laamaha amniga. Wuxuu soo saaray qodobadan: 1. Go'aan ka soo baxay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble inuu yahay mid baal marsan xeerka oo aan waafaqsanayn dastuurka dalka. 2. Waxaa la farayaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasin Haaji Daahir inuu sii wato hoggaaminta hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si waafaqsan dastuurka iyo wareegtidii madaxweynuhu uu ku magacaabay. 3. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa la farayaa inay hor keento golaha amniga warbixinta laga sugayo marka la muddeeyo kulanka ugu horeeya ee golaha amniga qaranka. 4. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu farayaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo golaha xukuumadda in ay si hufan u gutaan mas'uuliyadda ka saaran dhammaystirka howlaha doorashooyinka. Khilaafkan mugga weyn ee soo kala dhex galay Ra'iisul Wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo ayaa noqonaya kii ugu xoogganaa ee ku yimaada. Haddaba dadka indha-indheeya siyaasadda ayaa waxa ay qabaan in khilaafkan uu horseedi karo in labada mas'uul oo midkood meesha banneeyo maadaama lagu jiro xilli aan hore loo sii wadi karin khilaafka, taas oo ay la jeedaan in lagu guda jiro waqti doorasho. Ma ahan markii ugu horreysay oo Ra'iisul Wasaare xilka qaado taliye nabad sugid. Dowladdii uu hoggaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaarahana ka ahaa Cabdiweli Sheekh Axmed, ayaa si la mida sida Roble oo kale xilkii ka qaaday taliyihii nabad sugidda xilligaasi Sembololshe, waxaana ka dhashay khilaaf xoogan. Hase yeeshee, xilka qaadistii Ra'iisul Wasaaraha xilligaasi uu sameeyey ayaa noqotay mid meelmara. Sidoo kale, haddii aan dib ugu laabanno July 15-keedii 2008-dii, Ra'iisul Wasaarihii xilligaasi Nuur Cadde ayaa xilka ka qaaday gudoomiyihii gobolka Banaadir Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere, wuxuuna si ku meel gaara ugu magacaabay Cismaan Cali Dhagax Tuur. Xilka qaadistaasi ayaa waxaa si weyn uga hor yimid madaxweynihii waqtigaasi Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Hase yeeshee, khilaafkaasi soo jiitamay ee u dhexeeyey Nuur Cadde iyo Cabdullaahi Yuusuf Axmed ayaa sabab ugu dambeyn 29-kii Diseembar 2008-dii inuu xilka madaxweynaha iska casilo Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Xaaladda dalka ayaa haatan ah mid cakiran marka loo eego marxaladda lagu jiro waxa la isku haysto iyo khilaafyada taagan. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa haysta fursad taasi oo u muuqata inuu kaga adkaan karo madaxweyne Farmaajo marka loo eego xilwareejintii uu sameeyey. Madaxweyne Farmaajo kana hor sameeyey baarlamaanka, isla markaasina uu sheegay in amniga iyo doorashooyinka uu ku wareejiyey Ra'iisul Wasaare Roble. Waxaan si rasmi ah loo ogeyn halka uu ku dambeyn karo khilaafka xooggan ee waqtigan ka dhex taagan Ra'iisul Wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee, dad badan ayaa qaba in aysan suuragal ahayn isla markaana aysan u badnayn in dib uu soo laabto Fahad Yaasin, haatana uu yahay maxkamad suge. Nabadda wadayaal, halkan waa Cadaado Media.